Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaaro oo warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay xarunta Villa Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyay xaaladda caafimaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan laga helay xanuunka COVID-19, waxaana uu sheegay in xaaladda madaxweynuhu haatan ay tahay mid hagaagsan. Maalinta berita ahna la marsiin doono baaritaan beeyay oo lagu ogaanayo in uu weli xanuunku hayo iyo in uu ka bogsooday. Waxaan ugu bishaareynaynaa ummadda Soomaaliyeed xaaladda caafimaad ee madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo aada u wanaagsan. Sida aan horey u sheegnayna, tan iyo markii madaxweynaha laga helay dhammaadkii toddobaadkii tagay COVID-19, ma jirin wax saameyn muuqata oo ay ku yeelatay caafimaadkiisa, maadaama uu madaxweynuhu tallaalnaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si caadi ah u wataa shaqadiisa qaran, isagoo raacaya talooyinka iyo habraacyada bahda caafimaadka ee la xiriira COVID-19. Waxa uuna uga mahad celiyey shacabka Soomaaliyeed ducadii iyo bogaadintii ay la soo wadaageen. Sida ay soo jeediyeen dhakhaatiirtu, waxaa berri laga qaadayaa madaxweynaha baaritaan la xiriira COVID-19 si loo hubiyo isbeddelka natiijada caafimaad, maadaama ay dhowr maalmood ka soo wareegtay tan iyo baaritaankii hore. Dhanka kale, madaxweynaha oo shaqadiisa sii wata ayaa khadka telefoonka kula xiriiray walaalkii madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle, waxa uuna ugu hambalyeeyey sanad guurada 54-aad ee xorriyadda dalka Jabuuti. Madaxweynaha ayaa ugu hambalyeeyey dowladda iyo shacabka dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti munaasabadan taariikhiga ah oo ka mid ah dhaxalka ay wadaagaan ummadda Soomaaliyeed, kana turjumaysa halgankii midaysanaa ee dadka Soomaaliyeed ay u galeen xorriyadda. Sidoo kale, madaxweynaha ayaa ugu hambalyeeyey shacabka Soomaaliyeed toddobaadka xorriyadda dalkeenna oo ku asteysan inta u dhexaysa 26-ka Juun ilaa 1-da Luulyo. Waxa uuna ugu baaqay dhammaan dadka Soomaaliyeed in munaasabadan awgeed wadajir si wadajira loogu istaago gurmadka dadkeenna ku dhibaataysan abaaraha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faray xukuumadda inay gurmad degdeg ah gaarsiiyaan dadka ku dhibaataysan gobollada la ildaran abaaraha, iyadoo madaxda dowladda iyo xubno wasiirro ah ay gurmadkaas u qaadeen gobollada. Haddaba, iyadoo laga jawaabayo amarka madaxweynaha ee gurmadka abaaraha, ayaa madax ay hogaaminayso wasiirka gargaarka Marwo Khadiije Maxamed Diiriye ay sahay gargaar gaarsiiyeen magaalada Xudur. Sahaydan gargaari waxay socon doontaa toddobaadka xorriyadda oo idil, waxaana la geyn doonaa meelaha ay sida daran abaaruhu u saameeyeen. Afhayeenka madaxtooyada ayaa sidoo kalena ka hadlay xaaladda abaareed ee dalka ka jirta iyo xuska maalmaha xorriyadda Soomaaliya ee 26-ka Juun iyo 1-da Juulaay, oo sida uu sheegay afhayeenku sanadkan wax laga bedelay qaabkii horey loogu xusi jiray sababo la xiriira xaaladda abaareed ee dalka ka jirta. Waxaa jiri jiray fireworks la ridi jiray, bululeerkii miyaa la riday, lacag fara badan baa ku bixi jirtay, waa la baajiyey, lacagtaasina waata loo qaadayo dadka abaaraha ku tabaaleysa. Waxyaalo kaloo badan oo la samayn jiray oo munaasabadda xorriyadda ku saabsanaa oo la baajiyey baa jira, lacagay ku bixi jirayna waataa gobollada loo qaaday oo wasiiradda gargaarku ay hogaaminayso. Warbaahinta madaxa bannaan ayaa dhanka kalena waxay afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya su'aalo ka weydiiyeen arrimo ay ka mid yihiin lacagtii Imaaraadku ugu deeqay Soomaaliya iyo qaabka loo maamulayo wararka sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya uu booqday Israa'iil iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku maqan dalka Eritrea. Israa'iil kuma dhex taallo Imaaraadka. Imaaraadku wuxuu ku yaalla halka Imaaraadku ku yaallo, Israa'iilna waxay ku taallaa halka Israa'iil ku taallo. Haddii maadaama aanan lahayn xiriir diblomaasiyadeed dowladda Israa'iil, haddiiba ay dhacdo in lala xiriiraan dowladdani, dowladdu wax qarinaysa maaha, dadka Soomaaliyeedna laga maqriyo, mana madaxweynuhuna ma tegin Tel Aviv, sida aad su'aashaada ku jirtay. Jihaynta siyaasadda dalka oo wax badani ay iska bedeli karaan, maadaama sidaan idiin sheegay Israa'iil aanan la lahayn xiriir diblomaasiyadeed, waxaa la yidhi wax gunti lagu qarin kara maahan arrintaas, wax hoos hoos loo oran karo maahan. Kolley, talo weyn baa dowladdu ka geli doontaa, waana talo shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka iyo howlo badan u taalla. Wax nin iyo laba ay go'aan ka gaari karaan ama aan anigu hadda jawaabteeda ku siin karana maaha. Meesha maaha xaafad tiro loo aaday maaha, waxba kama jiraan. 5,000 oo nin oo dowladda ay dowlad kale u tababaraysay baa lacag kiraa lagu leeyahay oo raamad loo haystaa, wax ni weyn meel lasoo istaaga maaha. Maxamed Cabdullaahi Baxnaaniye, CBA, Muqdisho. Thank you.
هذل oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad irtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland